Assalaamu calaykum asxaabay soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Markaad maqashid Senegal waxaa laga yaabaa inay niyadaada ku soo dhacdo qaar ka mid ah dadyooga dunida ugu caansan ee dalkan ka soo jeedaan sida Sadio Mane ama fanaanka Akon. Laakiin su'aashu waxay tahay goormee ayuu islaamku soo gaaray dalka Senegal? Islaamku wuxuu soo gaaray waddanka Senegal in ka badan 1000 sano ka hor, waxaana markii ugu horeeyay ka bilowday boqortooyadii Takruur. Sanadka markuu ahaa 850 miilaadiga ayay ahayd markii ugu horeysay ee reer Senegal diinta islaamka qaataan, waxaana sabab u ahaa isdhexgalkii ay la samayn jireen ganacsatayaashii muslimiinta ahaa ee ganacsiga kala dhexeeyay. Laakiin islaamku wuxuu aad ugu baahay ama ugu faafay markii uu boqorkii Takruur ee lagu magacaabi jiray Warjaabi uu diinta islaamka qaatay 1030kii. sidoo kalena wuxuu soo saaray go'aan cusub oo ah in xukuumaddiisa lagu hagi doono sharciga islaamka. Dadkii reer Tukuloor go'aankaas aad ayay ula dhaceen, ayagana suldaankoodii ayay ku daydeen oo diinta islaamka ayay qaateen. Takruur waxay noqotay boqortooyadii ugu horeysay ee dalka Senegal oo boqortooyo islaami ah noqoto. Juqraafiyahankii caanka ahaa ee reer Morocco, Mohamed al-Idrisi, ayaa qoray qoraal ku saabsan boqortooyadii Takruur, wuxuuna dhahay sida tan: ganacsigeeda waa mid laga faa'iido oo waxtar leh, dadkeedu waa kuwo sharaf badan, dhaqan wanaagsan leh, dadkana ixtiraamaan. Waxayna ka mid tahay dhulka uu xukumo Warjaabi, kaasoo ah suldaan awood badan oo adag, dulqaadna leh, sidoo kalena uu ku caanbaxay cadaaladda. dalkiisu waa mid ka jirto nabad iyo xasilooni. Mohamed al-Idrisi intaas ayuu ka qoray reer Tukuloor. Dadka reer Tukuloor waxay saameyn weyn ku leeyihiin faafidii diinta islaamka ay ku faaftay waqooyiga Afrika qarniyadii dhexe, waxayna ahaayeen kuwo aad loogu sharfo dhaqankii wanaagsanaa ay lahaayeen iyo inay diinta islaamka ay aad u jeclaayeen. Maanta tirada dadka Senegal 95% waa kuwo muslimiin ah. Daawade muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, subscribe-na ha ka ilaawin. Wassalaamu calaykum.